Maraykanka ayaa u noqotay in ku soo rogtay Turkiga ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO kadib markii uu Turkigu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushka uu sameeyo, kuwaas oo ka dalbaday sanadka la soo dhaafay. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha ee Ruushka lagu farsameeyay uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknoolajiyada NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga. Cunaqabataynta ayaa ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda maalintii Isniintii ee ka dhankaa Turkiga waa mid lagu bartilmaameed sida waaxda wax soo saarka iibka hubka ee dalkaasi. Labadaasi ayaa waxaa si degdeg u cambaariyay mas-uuliyiinta Turkiga ee Ruushka. Maraykanka ayaa waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijka diyaaradeedka F-35, taas waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigayo in Turkigu uu soo iibsado gantaalo kale, balse dowladda Maraykanku ayaa waxaa si cad Turkigu ugu sheegtay weliba heerkii ugu sarreeyay in qalab gantaalada uu halis gelinayo amniga teknolojiyadda iyo militariga Maraykanka, ayna dhaqaale badan ka heli doonto waaxda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale in ka badan hubka uu halis gelinayo ciidamada qalabka sida Turkiga iyo warshadaha difaaca, ayuu yidhi xogariyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Cunaqabataynta ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Diimar iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda ogolaanshaha dalka golka Maraykanka iyo sidoo kale wixii hantiya ay u yaala goobaha Maraykanka wadanku leeyahay. Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaani Star TV.